kuleedahay ganacsi magaalada Minneapolis. Ma sadamaxsantahay inaad ka furato? Haddaba kala hadal shaqaalaha magaalada arrimaha la xiriira deymaha, maalgelinta, taageero dhanka farsamada iyo suuqgeynta, iyo weliba xeerarka ganacsiga magaalada. Wax ka bar qawaaniinta khusaysa qadarka mishaarka iyo fasaxyada ku aadan xanuunka shaqaalaha, ogowna sida loo kobciyo loona qurxiyo goobta ganacsiga. Goobta kulankuna waa hoolka shirarka Loudon Social Service, ee ciwaankiisu yahay 42 Everywhere, Park Avenue South, Minneapolis. Taariikhda kulankuna waa maalinta Khamiista ah, 7 June, saacadu markay tahay 6 fiidnimo, wuxuuna socon doonaa barnaamijka ilaa 8 fiidnimo.